casha sharaftan deeqa maxamed siyaad barre oo london marti noogu ah ay ku tala galeen caawin ay u dhigan gabdhaha qaranka soomaaliyeed ee uk waxaan rabaa deeqoy anigoo ah ubixii kacaanka isla markaasna 11 sano jiro ayaan aabbaha ayaydii buraanbur aan dhihi jiray maxamed siyaad barre madaxweyneheena iigu tiri buraanbur markaas anoo 11 jir ee buraanburkan qaadi jiray caawa hortaadaan ka qaadaa waxaa ira deeqoy maxamed al wanaajiye oo deeq siina siyaad dantiisa ma eegin oo daar foqle kama fekerin waxa u dadaalay waddankiisa horumarkii waxaa eray aabe maxamed oo naqabojisay qeyr allah ku sii qadarka nabi maxamed qalbigaaga lagu talaa marka daaqoy anoo 11 sano ah oo ubixii kacaanka ah ilaa waqtiga hadda la joogo aan qaranahay qaranimo ma lay diidan yahay allah buu salaamaya deeqa maxamed siyaad barre deeq waxa weeyaan waxaan u soo joogay ilaa inta hadda halkaan timid meelo kala duwan oo lagugu soo dhaweynay caawana waxaan diyaar kuugu ahaa inaan ku soo dhaweyno anigoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka soomaaliyeed ee uk waxa weeyaan nin walbaba taariikhda qoraysa deeqoy aabbaha ilaahay naxariistii janno ilaahay ha siiyo waana u wada duceynaynaa waxa weeyaana mid qof walba waxaan ku ihi taariikhda qoraysa mid la hilmaami karana ma aha waxaanu leenahay jannadii fardoosa ilaahay ha ka waraabi horta aabbahay aan jecelnahay wuxuu ahaa aabbahayo adigana wuxuu ahaa aabbaha marka waxaan leenahay waxa weeyaan waqti ma haysano laakiin waxaan ku leeyahay soo dhawow meeshaan iyo meel kaloo ka qurux badnana waa jeclayn waqtigoo noo masaabix waaye laakiin waxaan ku leenahay qalbigaa wax walba ku qoran tahay soo dhawow walaalo asalaamu calaykum salaanta muslimkaan dhammaan intiina meesha fadhida idinku salaamayaa waxaan aada ugu faraxsanahay in gabdho soomaaliyeed oo aada isu jecel ay halkan joogaan ayna ku soo dhoweeyeen deeqa maxamed siyaad barre markaan magaca maxamed siyaad barre maqla runtii waxaan soo xasuustaa awoos gabdhihii kacaankeena lafoo ee afgooye ku jiray ayaan ahaa mar walba uu yimaado waxaan ahaa gabdhaha ugu horeeya ee kacaanka ee u geliya flowerka u geliya ayaan ka mid ahaa aadna waanu jeclaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo asagii intii islaam ee dhimatay aadni aad soomaaliyana maanta aad bay u tabtay maxamed siyaad barre xasuustiisii baanu kugu soo dhaweynaynaa deeqa welcome to london gabdhaha london way ku soo dhaweynayaan asalaamu calaykum haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa samson oo isboortina ah hooyo qaranna ah ciidamada dallaydaha ku boodanaa xagga buraanburka welcome saaxiib asalaamu calaykum anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha isboortiga uk abaayo welcome aan ku leenahay uk gabdhaha isboortiga gabdhaha qaranka soomaaliyeed kulligood welcome to london aada ugu faraxsanahay inkastoo marka aad ciyaaraysay qoladii xoogaa idinka dambaysa aan ahaa laakiin maanta aragtidaada aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay welcome to london asalaamu calaykum waxaan soo xasuustaa maray deeqo jiratay annagoo alimitada ka nimid aan gurigeeda tagnay gurigaa ugu tagnay guriga markaa ugu tagnay oo soo saraa annagoo dhaagsoo noqon hooyadee marka waxay jecleed mar walba inuu iridka bannaanka igu sugto intaan ka imaanaay mar alle markaa u imidaan xagga soo daadeen alla hooyo ma ogtahay maanta maya guriga madaxweynahaan galnay maanta yaa u tagteen deeqa maxamed siyaad barre oo jirana u tagnay marka heerkaasaan taagnay farxadda iyo nolosheenni hore ilaahaa noo soo cesho ilaahaa noo soo cesho nasiib caawa meeshaa wada fadhni ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaa meel ka qeyr qabto oo waddankeenna ah asagoo nabada oo bashbashii barwaaqa ilaahay isbuu kaaya geeyo ilaahay wixii ilaahay laga baryo waa la helaa ilaahay laabteena burcada allah isuu kaaya mari deeqo walaalay waxaan ku leenahay waxaan rabaa deeqo inaysan laba kelmad ama saddex kelmad taageerayaasheeda shacabka ummadda soomaalida ay tiraado welcome deeqo
بسم الله الرحمن الرحيم والسلام انتين كل جنور ضدك كسر قيب قلي من حفلة ده إن أت بعرنتي وقتي نقالي جو تسوق لسان إذا كجمع هذا علينا هيا ما هاد أقوين هرت إلهي باله مد الله بعدنا قبلها سوء أبا بولي حفلة دان أيان أت يا أت يا أت رنتي أقو ما هاد علينا هيا رنتي وامد أنا إلو بين السفر كيجان لندن أنكو إمد وأي وحي سوء حسوس سيران تيدي دت كان جلاس كوات إسلب لوني dad kan xaafada shibs isla soo marnay taariikh aan runtii taariikh aan la koobi karin waxay soo xasuusisay waqti hore waana mid aan iloobin marka aad iyo aad iyo aad ayaan idinku ku mahadcelinaya salaam aleykum shaabiya hoo wana haksani walaalaya wadna haya Somalia, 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 Somalia